madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa magaalada Kismaayo kula qaatay kulan uu la yeelanayo mas'uuliyiinta maamulkaasi isagoo kala hadlayay wax qabadka sanadkii la soo dhaafay ee maamulka Jubbaland. Saabir Honest ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo. Kulan ay wada qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo labada gole ee maamulka Jubbaland isla markaasina ay ku weheliyeen labada madaxweyne ku xigeen ee maamulka Jubbaland. ayaa waxaa looga hadlayay wax qabadkii sanadkii dhamaaday ee 2016ka iyadoona halkaas uu qodobada kala duwan ka soo jeediyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe qodobadahaas oo ku aadanaa wax qabadkii sanadkii dhamaaday ee 2016ka uu qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland isagoona madaxweynaha dhanka kala xusay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha qaxootiga ee dib ugu soo laabanayo dalka Soomaaliya khaasatan deegaanada Jubbaland madaxweynaha ayaa dhanka kale u hambalyeeyay sanadka cusub ee 2017ka isagoona dhanka kale ammaan iyo bogaadin u jeediyay ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Jubbaland waxaa madaxweynaha qodobadiisii ka mid ahaa 2017 ilaahay uu noo bilaabay hadda gaarsiiyo nabadna noo gaarsiiyo wax badan baan isleenahay aad xaqiijisaan haddii ilaahayna kow xoreynta deegaanada maqal iyo tegitaanka caasimadii aynahayd Jubbaland inaan tagno oo aan ku howlgallo xoreynta deegaanada iyadoo ciidamada inaan tababarannay insha allahu ilaahay inaan ka sugno inuu naga garo nala garab galo waa shayga noogu muhiimsan ee aan maanta doonayno inaan xoreyno deegaanada maqal 2016 waxaan bilownay soo celinta qaxootiga waxba laga soo celiyey UNHCR waan isku diidnay dowladda federaalka waan isku qabsannay ma ahayn waxaan anagu ka hadlaynay qaxootiga lama soo celinayo bal waxaan si cad u sheegnay inaanu doonayno qaxootiga soomaaliyeed gobol kasta uu ka yimid iyo deegaan kasta oo maanta Jubbaland inay qaadi karto lana dejin karay marka laga fiiriyo dhinaca saxda aanu fakarayna laakiin annaga dadka iyaga u baahan human resource dad ahaan baan ugu baahannay maanta dhallinyaradan shaqaynaysa kulli waa dadkii qaxootiga wax kusoo wada bartay waxbarashada qaxootiga ku soo bartay qaxootiyaday ka yimaadeen waan ku faanaynaa sidaa daraaddeed waan soo dhoweynaynaayo waxaan ugu baahanay aqoontoodaan u baahanahay waan tagay xeryaha qaxootiga arrimaha abaaraha abaaro sanadkan dayrtii ma jiri roobkii guga waan garanaynaa dadka dhib badanoo abaara haysata xaqiiqataa gurmad bay u baahanyihin shacabku sanadkan uu ku dheeraaday jiilaalkii iyo xayaaga labaduba abaar baa jirta waxaan u baaqaynaa in bal dadka wixii lala soo gaari karayo lala soo gaaro iyadoo hadda shacab iyo geeldhacood iyo dhibkoodana uu weheliyo laakiin waan ugu baaqayaa hay-adaha dowliga iyo dowladda federaalka aba mujtamacan colaadda iyo dhibka iyo dhaca iyo roobka roob la-aanta isugu timid iyo abaarta wixii lala soo gaari kara in lala soo gaaro dowladaha ciidamada ay ka joogaan soomaaliya gaar ahaan kuwa Jubbaland ay ka joogaan waan uga mahadcelinayaa juhdiga iyo wanaagga ay sameeyeen doorashada 2017 hadda u dhacday dhacaysa madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo waxa horta waa waxay nagu cusub oo waa labada gole ilaahu yeenaan eedi gurmeyna arki jirin hal gol aan la rafanaynin hadda laakiin laba gol ay noqotay weli way wada fadhiyaan isa saaristooda midda koowaad waxaan aada uga digayaa dadka soomaalidii bal inay isku kalsoonaadaan waa xaalad cusub oo la isu dulqaato baarlamaankana waxaan leeyahay raadiya dad isku wadi karaya kulankan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo labadiisa gole iyo sidoo kale labada madaxweyne ku xigeen ee maamulkiisa ay wada qaateen ayaa ku soo aadaya xilli uu dhammaaday sanadka 2016ka isla markaasina uu bilowday sanadka 2017ka kaas oo la rajeynayo in uu dalka ka qabsoomo doorashada madaxtinimo ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya 2017ka bilowgeeda Saadir Cabdulqaadir Rasmi Saadir Honesty Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Kismaayo